alada xaabo taako waxaan rabaa ninka oday cabdulla ahaay in aan hal ilama aan ka weydiiyo taariikhda iska xasuusto ee taaladan xaabo taako. Waa ku maasan tihiin sida aad nala socotaan sabskraib dhe maansan sheergaray ee videogan. Haddii hore aad nala joogti si fiican gebirka usoo qaada. Haddii aad nagu cusub tahayna sabskraib dhe sheergaray. Run ahaanti sida aad noo garab taagantii ood noo jeceshiin si ka dar anakaanii jecel. Waa ku maasantii oday cabdulla untaga duqdaan aan rabaa inaan wareysto waxyaabii iska xasuusto. Si fiican usoo dhawaada cabdullaan rabaa inaan ka waala maanta waxyaabii iska xasuusta ee taalada xaabo taako. Haddii waa sii jeeda iyada inay hurdoosan u maleyaan. Laakiin cabdullaan weydiinaa si ahaa jirtii shaashay wadatay ilma maa u saarnaa kulli ila socda. Waa ku mahadsantihiin sida aad noo garab taagantii. Waxaan isku jeclaan kheyrka bal aan isla socono. Fadlan taageerayaashayda sibiskaraab dahaad maansan si aad muuqaallo idin xiise geliyo qurqurux badanoo sharsharaf badan wan wanaagsanoo reer reenweela uga fiirsataan halkaan. Mahadsanidiin. taaladan xaabo taako la yiraahdo war kale ma rabto. Taaladan xaabo taako saaraa jirta, haddana xaabo taako kala saara. Waa isku xaabo taakadii, taaladuna waa isku midkii. Laakiin xaabo taako dadku ninba siyuu u qaata xaaladda. Xaabo taako xaabo taakadaanay ahayd. Xaabo taako weligeed fallaartu wadnay uga mudnaa. Xaabo taako gumaysigii iyadoo gobolnimo doonaha fallaaru ku dhacda dhinacii looga soo rido ma naqaan annagu. Kolley gacan soomaaliyeed ay ku baxday u egta. Xaabo taako waa xaabo taakada. Xaabo taako waa dadkii halgamayaasha ahaa. Xaabo taako waa qoftaas gadaasheedna ku sawiranood arki dood una jeedinoo taasa. Fallaaraha wadnaha uga taal gadaalna waa looga bixiyay. Dadku waxay u haystaan xaabo taako inuu cunug sidii jirto. Wax cunug hooyo sidii jirta lama aha. dadku waxaa isaga qalda lacagti boqolka shilin heeda dhacdee soomaalida waxaa ku sawiraa jirta islaan canug sita qori gacan ku sita waranna gacanta ku sita aa ku sawirnaa jirta xaawataakada waxaa loo bixiyay boqolkii soomaaliga ahaayaa la dhehe jiray xaawataakadanaabdulle markii fiirisid maadaama oo dadkii waqtigii xaawataaka ma soo gaartaadeen xaawataako waa soo gaar maxaan soo gaari saama ahayd iida miyaa mise qof kale waa anugu allaahu akbar say u ahaahe meeshaan taalladu taalladi waa ta ninba maroo wax saarta waxna ka dejiya xaawataakadii hore saaraa jirta ma ahana waa mid kaloo hadda la saaray laakiin miyee xaawataaka saaraa jirta meeshu waa taa xaawataako uniyaysama maqan naagti ma tahay horta uniyaysama maaxaan ka ogahay inay iyada tahay inay ka gadisanta way suu egyihiin adigu waxaad u niyaysataa inay xaawataako xaawataaka tahay laakiin qaabka oo shakligii markaas waxay dhaheen dadka qaar shaasha u saarnay naagta cunugay wadatay waxyaabaas maxaa ka jira ma wadan inaysa cunug wadan anaa og waana la wada ogyahay dadkuyay isku qaldin lacagta tii ku sawirnaa jirtay qofkii lacagta ku sawireeda haweenka soomaaliyeed matalaysa ee gaashaanka iyo qoriga iyo waranka gacmaha ku haysa canugana siday haweenka soomaaliyeeday matalaysa xaawataaka ma ahayd xaawataako waa taas canugna ma sido weligeed gacanta saanay u ahayd fallaartuna waa ku mudneed lugtuna waa u xaydneed oo horaydaasay u socota sidaan qofta waa u ekeed laakiin meeshaan qofba walaxa u saartaa qof marna inta laga dejiya haddana la saartaa ninba dhinac u shaqeeya haddee falaarta laakiin falaartii miyaa mis falaar kale allaahu akbar qoftuba qofti maaha falaarti say falaarti u naqee sawirkuna sawirki maaha fallaartuna fallaarti maaha sawirku waa sawir kale oo xaawataaka lagu matala fallaartuna waa fallaar kale oo tii xaawataaka ku mudnaa jirta laga soo qaadayo kuna mudan ood arkaysiin aragtiinna waxba yaan la daalay hadda xaawataaka waa taasa waxaan kaa arwaa laakiin waxay u egtahay sanamkan kan talyaaniga dadka ay susuran mise sanamka isu sanam le waa dhagaxdhagaxhorta hal qodobaan kuu sheega sanabka kan la caabudaa u dar kanu waa taallo horta taariikh waaye ma ahan diini maaha la caabudi maaha waa wax lasoo maro taariikh soomaaliyeed ah waagi maaragta syl ay ka turjumaysaa dadka marka hadallada ay u fasirayaan wax ma ka jiro dadku hadalladay sheegayaa waxna waa ruu waxna waa beer maxay u haystaan dadku in la caabudaha maya waxay leeyihiin sanamka cunuga swati
cunug ma wada cunugna mawada xoog maya ma wadan laakiin sawirku kanow ahaay oo kale fallaarta ku mudan iyada eed xaawataa kana waa la yiraa ma wadan can markii la suraayay meeqa ka dambeysa ama meeqa ka horeysa waqtigee ku soo gaartay waqtigii la suraa aniga waxba toban sano dheere anigu eedo meesha suran tahay arkay toddobaadta meeyadii ayna eeday kadib wali toddobaadtii labada meelahaas xaawataa ka fallaarta waa ku mudnay tanu hadda waxay mare 2019 go'aan ma u xirnaa xaawataa kadaas markii wallahi dharka uma gedeen anigu dhar aan u gedo anigu ma jiraan laakiin waxaa la yiri mar cad iyo shaasha u saarnay allahu akbar uma saarayna weliba hadda waaba la dadee jilibkeedu banaanka wel hadda jilibkan hadda waa asturan yahay kii hore banaanka waa la jiray waa la dadaa hadda si fiican u fiir jilibkan ma asturan jilibkaas miya banaanka yaa banaan ma yaalle xoogay xanyiiq yaraa ku jirta waagi hore soo wada qaadnay war waaba khayr hadday naga dadeen jilbihii banaanka aan la jira ballaartaba ha ku dhaafaane waxaa wataaka sidaan waa u ekaan dharna xoogay waa loo geliya walow loo baahnay madaxa in laga dido madaxaan dadnay hadda tinteed baa furan marka cajib tinteeda hadday furan tahay hadday xiran tahaba waa isku mida madaxa xoogaa in loo asturaa la rabo laakiin ma asturna xaawataaku sida u aragtaa taariikhda dalka in la nooleeyo taariikhdii soo jireenka ahaa in dadka loo bandhigo say u aragtaa wallahi billahi raalliyaan ka ah weliba waxaan jeclaalahay iyadoo ka sheekaysan inta meesha qol yar laga dhiso buugaag laga buuxiyo taariikhdii xaawataaku dhalatay taariikhdii ummaddii hore taariikhdii lagu jiray gumaysigii waxa ay maaragtay ka dhiidhiyeen oo ka dhaqaaqeen in lagu xuso agteeda buugaagta u taalay halkaas ay ummaddu ka faa'iidaysato laakiin hadda iyada tinteed waa madoodahay maamadaas allah u naxariis tinteed macadeed mise saanle u madoobeed sida nin qabi jiraad ila warramo haysaane feere aniga sawirka mahaan ku arki jira siday hadda u taalo sawiru kaloo sidaanahana arki jira anigu inay cirra lahayd inaysan lahayd ma aqaan dhallinyaronimo inay ku dhimataa laga yaabaa qofkuna adiga waqtigan aad ku dhimato sidaad adi waa ogahay waqtigeedaan joogi war anigu 72 eedoo maha xaawataaka saaranta xaawataakadan ma hayaa tii kaloo maha saaran islama xaawataaka miya waa iwareerisa meesha taallada xaawataaka hay waxaan saaran iyadiyaa laga matela tii ka horeysa anigu ciqeen tanna haddaan arkaa maana anigu daawo madaxuumashaash oo guduud allahu akbar raalli ahow tii horeba shaash ma wada tanna waa la mid aad ku qosle mar cabdule aniga waxaa u marisma ku dhihin shaash guduud buu saareenoo tii hore tii hore waxau u saaray mar oo u saaray ma jiraan waa salaamantiin shaash guduuda u saarnay maamadan sida la ii sheegay ayan waa anigu shaash kuma soo gaarin aniga dirac may wati bacweyn wallaahi inay guntiina ahad waxay ahayd maaqa maa uun xanyi ay dhihi jirta ma garad kullay xaawataaku waa soo halgan dad ka dhintayna ka mid tahay qof walba oo soo halgaman alaabtaana loo suraa loo suri ma ma loo suraay daljirka dahsoon ma arag waa dadkaan la ogeyn oo dhimi intii la ogaayay kow ka tah adkee jeceshaa inaad taalo lagu dhiso oo lagu ogaaday aniga inaan taalo lay dhisinaan rabaa laakiin islaantan tii mataa iyo huwi yani dadku waxay leeyihiin islaantan tii waay tan maahino tii ma ah tu cusuba tii inta busku bida idoo wada boorahay tiilwaane laga degsado meesha waa socota taas wixii laga helaba ha laga helo tanaa la keen dharkaan madow ma weyt urtiba dharkaan ma ugu jiri cabdil dharkaan madow ugu ma jirina dhan busku kaca ugu jira hadda xaan ka cabsaa matal ilaahayow inta balaaya dhacda tan haddana aan la safarsan tii horeba waa la safarsadaa la lahaa inay warramahay ku fiicnaa ladahab miyaa markaasi dahab miya meesha wallahi inuu caagi ahaan u fila hadda waagi hore horta qalina waxay ahaa jira macdan laakiin hadda taas baan arhiyaa ama caagi allahu akbar kii hore intee ku tegay kii hore oo dahab waxaan ku taba dahab maahay macdanta maarta maaro cufis jiididkeeda meeqo ahaa wallahi cufis jiidad weynay lahad baabuur kii la saara waa baraaqsama qofki qaataan kutuhma waxa u ahay day maxaanaha qofki qaata qofki qaata kulle waxay u anfacdo u anfac bafulu mulu laakiin inaad taariikhda la qaada maaha maaluu hayde maaluu hayde labada daamaan ka riixa ee maya taariikhda la taariikhda waa taa taariikhda maa lagu qoro waa tan hadda inta lagu dhajiya alwaaxu ka taagtaagantee maa taariikhda lagu qoro fadlan taageerayaasheyda sibiskaraab dahaad maansan si aad muuqaalo idin xiise geliyo qurqurux badan oo sharsharaf badan oo wanaagsan oo reer reer weela uga fiirsataan halkan mahadsanidiin.